waxay soo tarayae dadka ku dhintay daadadka iyo robabka ka daaya meela kamid a soomaaliya oo ay warisay hay-adda maareynta iyo masiibooyinka qaranka dadka waxaa ku jira caruur dumar iyo waayeel kuwaasoo ay qaadeen daadadka ka dhashay robabka ka daaya magaalooyinka iyo tuulooyinka dalka daadadka iyo fatahaadaha intaan diiwaangelinay dhimashada waa boqol iyo labaatan ruux oo ah guud ahaan gobolada dalka haba ugu sii badnaadaan ee gobolada baay gado iyo jubbooyinka dadka dhintay waxaa ku jiray dhowr iyo toban ruux oo doon la gadoontay sidaasi waxaa sheegtay sodma hay-adda waxay sheegtay in dhibaatooyinka ka dhashay daadadka weli ay ka taagan yihiin deegaano kamid ah dalka oo ay kasoo yareyso khaylodhaan una baahan gurmed deg deg ah magaalooyinka qaar aad bay u adag tahay inuu gaaro sahayda sabab la xiriirta wadooyinka oo roroobka uu kala jaray oo ay adag tahay in gaadiidka si fudud uu ku gaaro dhibaatooyinka ka dhashay daadadka iyo fatahaadda ayaa weli ka taagan magaalooyin badan uu ku yaala gobollada dalka haba ugu sii badnaadaanee beledweyne buulobuurda iyo jalalaqsi ee gobolka hiiraan anfac aadan cabdi raxan reeb muqdisho